xilli guud ahaan gobollada dalka abaaro ba'an ay ka jiraan muqdishona soo gaareen bilihii dambe dad badan oo ka soo cararay abaartaas maadaama xoolihii ay dhaqan jireen abaarta ay ka baabaysay ayaa maanta hay'adda gargaarka maaraynta masiibooyinka qaranka waxay deeqar gaar ah gaarsiisay 1200 oo ka mid ah dadka abaaraha saameynta ku yeesheen iyo dadka jilicsan ee ku nool gudaha degmada Dharkiinle iyo gobolka Banaadir deeqdan loo qeybiyay dadkan barakacyaasha ayaa isugu jirta bur, bariis, sonkor iyo qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu qeybinayo gargaarka agaasimaha guud ee hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maaraynta masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf gudoomiyaha degmada Dharkiinle Guhaad Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Dharkiinle iyo gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa uga mahadceliyay hay'adda maaraynta masiibooyinka gargaarka ay soo gaarsiisay dadka aadka u liitay isagoona sheegay in loo qeybiyo gargaarkan dadkii u baahnaa runtii maanta reer Dharkiinle dadka masaakiinta isugu jira howlwadeenada degmada iyo qaxootiga degmada ku nool waxay maanta fursad u heleen in hay'adda ay raashin soo gaarsiiso iyo gobolka Banaadir kaasoo gaaraya 1200 iyo something waxaan rajaynaynaa dadkii ka faa'iidaystay waa ka mahadcelinaynaa runtii degmadan waxaa ku nool dad curyaamiina dad masaakiina dad badan oo u baahan in la gargaaro waxaan rajaynaynaa hay'addii inay ku soo laabato ay ka warqabto waan ugu mahadcelinaynaa guud ahaan howlaha wanaagsan ay ka wado gobolka Banaadir waxaan kaloo mahadcelinaynaa guddiga gargaarka oo isagana gartay in reer Dharkiinle ay mudan yihiin in raashin la gaarsiiyo soona gaarsiiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade ayaa sheegay sidan waxaa la soo maray ilaa 5 degmo kuwa kalena way dhiman yihiin insha allahu maalmaha soo socda waxbaa dhammaystirmi doona kadibna qorshe kalaan ka rajaynaynaa wada shaqaynta fiican ee hay-adda saaxiibada nala shaqaynaya waan ku ammaanaynaa insha allahu haddii alla yidhaahdo waxaan sugaynaa insha allahu kuwan iyo kuwa ka badan inaad maaragtay aan ku wada shaqayn doonno ummaddeennana aan gaarsiin doonno ka gobol ahaan codka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ujeedin lahayd hay-addu waa mahadsan tahay shacabka kan inta la gaarsiiyana waxaan leenahay idan dhowr saaro ugu dambeyn agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyay tirada dadka maanta gargaarkan ka faa'iidaystay isagoona ballan qaaday in gargaarkan mid la mid ah la gaarsiin doono degmooyinka kale ee dhiman ee gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka ay ku sugan yihiin dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen sidaan la wada soconno asbuucyadii la soo dhaafay waxaan fulinaynay amarkii guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka mudane Maxamuud Macalin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo igala socda saaxiibkay agaasime Dhagacade qorshahaas oo ahaa in loogu gurmado dadka ku soo barakacay gobolka Banaadir oo ay saameysay abaaruhu iyo colaadaha waddanka ka jira qorshahaas oo qorshe dheer ahaa waxaan ka soo qaybinay raashinkan gobolka Banaadir xooggiisa wuxuu taagan yahay gabagabo meeshii ugu dambeysay waxaan ka soo qaybinay degmada Kaxdan ka bilownay waxaan ku xijinay Dayniile Garasbaaley Hoodan Dharkiinle oo maanta joogno Gubadley qorshuhu waa qorshe aad u dheer oo ay isla fulinayaan gobolka Banaadir iyo hay'adda maaraynta masiibooyinka dadkaas degmooyinka ay ku badan yihiin dadka barakacayaasha ah maanta waxaan joognaa saad aan hore u sheegay degmada Dharkiinle oo aan ka qaybinayno cadadkii uu guddoomiyuhu sheegay raashinka aan keenay maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan u taagan nahay in lagu qeybiyo si cadaalad Yuruz Duran Cali warbaahinta qaranka Muqdisho.